مايركا مجالدة عير جابو إسماعيل حاج نور يا حفيز كيسا كلان كلا قاتي عيدا كدبدمس كدجمدة عير جابو أو دوان توبر أو هرجيسا وقصو حلمي كواسي وقصو لابتي هاتن مجالدة عير جابو وحنا كلا كاسي قوب شوكا ها برا ساب كقبل كسنة وقورين وحا هل كاسي كهدلي إسلام مركاسينا مسؤولين توقور بحي حالة دا عيدا كودا ميد كميدا دلن يرادا عيدا كدبدمس كمجالدة عير جابو حال وريسي يقو حنو قنيا أنا قوى نقوى ركبتين ين قدومية waxaan ku maqnaayeen tababar tababarkaas oo aan soo baraneynay sidaan bulshadeeda nafahooda iyo hantidooda iyo maalkooda aan u badbaadin lahayn insha Allah ma sha Allah uu noo soo dhamaaday tababarkii waan una soo baxnay maanta waxaad ku mahadsantahay mudane eegeen gudoomiye casee maxay tahay ah inaynu saxaal wareysano oo xaaladeenu hadba halkay marayaan iskala socono aad baan uga mahadcelinayaa maxay tahay gudoomiye sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa geestooda halkaas kula dardaarmay dhalinyarada ciidanka dabdamiska ee degmada Ceer Gaabo ee tababarka ka soo laabtay maanta waxaan la joogay ciidanka dabdamiska ee caasimadda ama gobolka Sanaag way soo dhoweynayna qalbi furan ma soo dhoweynayna soo dhowaanadin leenahay wixii arrinna waan ka tashan doonaa wixii naga dhimanna waan raadsanaynaa ساسا نو بلانا مانتا ان شاء الله تعالى وين وين غادي ندونا ابل سلوينيا اذا كنت دمس كشاني لا تنكر دالي رضا ايتا بركا كسودا مستار كيسا وين سودا وين حلانا كم عفرن كسودا وادا اقونتي ات صوبر تيمن ريتشينا ان شاء الله ان اتكبر كاكا هول كيلي دونتان وحفلنا حيا ابدا كليتو وين غير كلادي نميهن مركان حتى هوس سوير ورورايسناي qalab badrinidii ka dhimayay waxyaabaha ku hawl gali lahaydeen way jirtaa waxna meelahan aynu kulli ka farsameyn doonaa wixii kalena maxaan ku dhaciidanka dabdamiska taliyaha iyo madaxda sare ayaynu kala hadli doonaa wixii naga dhiman sidii loo maxaan ku loo qaban lahaa loo keenin lahaa intay naga dhiman iyo sidii aad u heli lahaydeen center guud oo aad yeelataan ama xarun guud oo xarunta dabdamiska degmada Ceer Gaabo ama gobolka Sanaaga sidii loo heli lahaa taana waynu ka hawl gali doonaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsal Saab TV Ceer Gaabo war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyo ha ku riyooday shirkadii telesom oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland tayo tayo waa telesom